السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan aad u salaameynaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay ku kala nool yihiin dacallada dunida. waxaan ugu bishaaraynaynaa maasha Allah inaan u keenay dhakhtar xanuunada guuda isla markaana aad iyo aad ugu haboon inay inala xalliyo dhammaan mushkiladaha aynu ka cabanayno ee ku dhaca marka dadkeena kala duwan sida xanuunada ku dhaca uurjirta oo dhan ayaynu haynaa dawooyin ku haboon oo original ah. sidoo kale waxaynu haynaa xanuunada ku dhaca lafaha oo dhan sida rheumatismka, lafa xanuunka iyo guud ahaanba faalijka iyo dhanjafka. waxaa kaloo aynu haynaa qaybo kala duwan oo ku haboon xalinta dhibaatooyinka macdanaha sida maxaa ku dhaca xanyarida oo kale dadka ka cabanaya. waxaa kaloo aynu haynaa qaybaha infection ka cabanaya qaybihii tirtiray sidoo kale kaliya xanuunka qaybo ku haboon. waxaa kaloo aynu haynaa qaybaha mada kor u qaadaya rag iyo dumarba. sidoo kale waxaa inoogu diyaar qaybihii kala duwanaaya thyroidka iyo xoqadaha iyo qanjaba u fiicnaa. sidoo kale waxaanu idiin haynaa guud ahaan qaybo difaaca dhisaya oo dadka miisaankoodu yar yahay iyo dadka miisaankoodu jarayaba laba qaybood oo kala duwan baynu haynaa. waxaynu haynaa sidoo kale qaybihii caruurta koritaankooda abateedka koriinkooda iyo guud ahaanba ka qayb qaadanayay fahankooda guud iyo sidoo kale aragga indhuhu inay u kabcaan oo aragtiduna ay fiicnaato. waxaa kaloo idiin haynaa qaybo kala duwan oo iyaguna ku haboon qaybaha maqaarka guud ahaan ciladaha kusoo noqnoqda sida timaha iyo wejigaba. haddaba waxaa inoogu diyaara xarunta dhakhtar runtii xanuunada guuda wax kusoo bartay dalka Itoobiya sidoo kale takhasus dheeraada u leh xanuunada guud. sidoo kale waxaa inoo diyaara qaybihii shaybaadhka ee iskaanka oo ilaa 40 xubnood oo jidhkeena baari doona. wuxuu ku jiraa qiimo dhimis aad u heer sareeya waxaana iska bixin doontaa oo kaliya kaarka oo markaa $5 lagu soo ururiyay. waxaan jeclaysan lahayn inaad ka faa'iideysataan oo aad nagala soo xiriiraan WhatsApp-ka dusha idinku qoran si aanu idinka caawino goobta ay ku taalo xaruntu iyo guud ahaanba xilliyada dhakhtarka la helayo iyo xilliyada uu fadhiisto. haddaba haddii aad danaynayso inaad isku daweyso alaab dabiici ah oo herbal oo tayo sare leh annaga ayaa ku hayna soo dhow mudane iyo marwe insha Allah.